assalaamu alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. bilahaantiin baa khiyaarta hawada naga daalacanaysay. halkani waa mareeg media. qodobada warkeenna ugu door koreen caawa idinku haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka etoobiya dhameke mikonyo oo shir jaraa'id u qabtay wasiirada dalka etoobiya u qaabilsan arrimaha dibadda, qariirada muujinaysa xaaladda gobolkaasi tigreyga, iyo ciidamada TPLF goobaha ay ku kala sugan yihiin kuwa milatariga oo qaramada midoobay soo saartay, sirdoonka dalka Maraykanka oo soo saaray barnaamij ay ku soo ogaadeen dilkii Kashooki, Jamaal Kashooki, shirka midooda musharaxiinta iyo Hir Shabeelle, iyo galmudug iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadda si toosa uga socda caasimadda Muqdisho, midooda musharaxiinta Soomaaliyeed oo shuruudo culus hor dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, dalka Kenya oo qabanqaabinaysa afti la rabo in laga qaado shacabka dadweynaha dalkaasi Kenya oo lagu qiimeynayo barnaamijka BBI. qodobadaas iyo qodobo kale oo dheeraad ayaa barnaamijkeena ku maqli doontaan haddii ay baraali ka noqdo. isku soo noqod wanaagsan. khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo aan ku bilaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia Dhameke Mikonyo iyo madaxweynaha dalkaasi Ethiopia Zawede ayaa shir u qabtay safiirada dalka Ethiopia ee ku sugan dunida caalamka, iyagoo kala taliyay safiirada in ay isku dayaan in ay sameeyaan calaaqaad wanaagsan oo u dhexeeya dalka Ethiopia iyo wadamada caalamka. shirkani ayaa lagu lafagurayay sida xiriirka loo horumarin lahaa dalka Ethiopia iyo wadamada dariska ee qaarkood ay caqabadu ka taagan tahay sida dalka Sudan. dowladda Ethiopia ayaa colaad la ciirciireysa gebi ahaanba colaadani oo ka bilaabatay dagaalka dowladda federaalk ay ku qaaday maamulkii gobolkaasi Tigreega dhowaan sannad ka hor. sidoo kale dowladda Ethiopia ayaa dagaal kula jirta waqtigan xaaliga dalka Sudan, halkaasi oo la rajayn karo ama suurtagal ah in dagaalkaasi uu sii ballaadho. dhanka kale, wasla dalka Ethiopia qaramada midoobay ayaa soo saartay maab ka turjumaya ama ku tusaya goobaha dowladda federaalk iyo ciidamada TPLF ay ku kala sugan yihiin. waxaa sidoo kale calaamadeeyeen goobaha TPLF ay ku sugan yihiin iyagoo ku calaamadeeyey calaamada guduudka dhanka dowladdan ay ku calaamadeeyeen caddeynka, taasina markaad fiiriso maabka ay ku tusayso TPLF inay ku sugan tahay goobaha badan oo u muhiim ah dowladda federaalk Ethiopia. halkaasi qaramada midoobay waxa ay ka muujiyeen in ay walaac weyn ka qabaan colaadda halkaasi ka horeysa ee soo afjarmaynin waqtigeedii lagu qabtay ra-iisul wasaaraha Ethiopia ay dhaaftay. ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia iyo caalamku ku booriyay inuu joojiyo colaadda ka socota gudaha dalkaasi Ethiopia, khaasatan gobolka Tigreega, balse waxa uu ku jawaabay in uu soo afjari doono colaaddaasi muddo kooban. waqtiga uu dagaalka ku qaaday iyo maanta ayaa muddo dheer u dhexaysa, balse waxay ku tusaysaa in aysan suurtagal ahayn lasoo afjaro ciidamada TPLF. TPLFna waxa ay isku dayeysaa in ay gebi ahaanba gacanta ku dhigto gobolkaasi. waxaa sidoo kale la sheegayaa dagaalo culus inay ka socdaan duleedka magaalada caasimadda Maqale ee gobolkaasi Tigreega oo ciidamada TPLF ay soo xareere degeen magaaladaasi. dhanka kale, sirdoonka dalka Maraykanka ayaa soo saaray warbixin aysan weli caalamka la wadaagin, balse ay ku sheegeen inay ku soo afmeereen dilkii loo geystay ama lagula kacay Jamaal Kashooki oo ahaa wariye u dhashay dalkaasi Sacuudiga. waxa ay taabteen Maraykanka sirdoonkoodu inuu qayb weyn oo lixaadlo ku lahaa boqortooyo sugaha Maxamed bin Salmaan oo jira 35 da'diisa lagu qiyaaso. arrintaasi ayay sirdoonka Maraykanku sheegeen inay caalamka la wadaagi doonaan warbixintaas oo dhammaystiran muddo kooban gudaheed. midowga musharaxiinta Soomaaliya iyo maamulka Hir Shabeelle iyo Galmudug ayaa la shiraya waqtigan xaaliga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xuseen Rooble, shirkaasi oo la rabo in lagu soo afmeero caqabada iyo colaadda ka dhex taagan maamulka halkaasi ka taliya waqtigu soo dhammaaday, ayaa xubnaha midowga musharaxiinta Soomaaliyeed. waxaa la sheegayaa midowga musharaxiintu inay la yimaadeen shuruudaha culus ay hor dhigeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasina ay adag tahay sidii uga lagu bixi lahaa, balse aan shirkaasi weli lagu kala kicin. midowga musharaxiinta ayaa ku booriyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in kow raalligelin ka bixiyo wixii ka dhacay 19-kii Febraayo caasimadda Soomaaliya kadib markii ciidamo dowladdu ay u adeegsatay banaanbaxayaasha halkaasi ka banaanbaxayay godoona lagu sameeyey labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya oo ku sugnaa hoteel u dhow madaxtooyada.
waxaa sidoo kale ay codsadeen bannaanbaxa in aysan mar dambe dowladdu ishortaagin arrintaasina ay noqoto arrin lama taabtaan ah musharaxiinta. waxa ay arrintaasi u agtahay wasaaraha soomaaliya in arrintaasi ogolaaday, balse waxaa la sheegayaa in uu kula laaban doono madaxweynaha soomaaliya iyo fahd yaasiin go'aanka kadama dambaysan ay qoladaasi soo siin doonaan. beesha caalamka ayaa ka muujinaysa walaac aad u weyn doorashada dalka soomaaliya ee waqtigeedu dhammaatay iyo midowga musharaxiinta soomaaliyeed ee isku dayaya in ay muujiyaan bannaanbaxyo ay ku dhaliilayaan maamulka waqtigiisu dhammaaday halkaasi ka arrimiya. sidoo kale dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa la sheegayaa in ciidamo aada u fara badan ay soo dhoobeen goobaha ay ka yaaban yihiin inay markaasi ka dhacaan bannaanbaxyo beri oo jimca. waxaa la sheegayaa xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyo dalka soomaaliya, guryaha u dhow iyo hoteelada u dhow in lagu soo daabulay dhallinyaro hubaysan oo taabacsan madaxweynaha soomaaliya oo la sheegaya inay daacad yihiin dowladda federaalk ee soomaaliya waqtigeedu dhammaaday. waxaa dhanka kale la filan karaa in ay ka dhacaan bannaanbaxyo xoogani magaalada dhuusamareeb ee gobolkaasi galmudug. dhanka kale waxaa jira kenya oo la rabo in afti loo qaado qorshaha b b i iyo aragtida dalka dadka soomaaliyeed ee dega waqooyiga. barnaamijkaasi waxaa soo duubay oo soo diyaariyey v o e da waanu idinla wadaagaynaa. dowladda kenya ayaa isku diyaarinaysa inay afti dadweyne u qaado qorshe la doonaya in wax lagaga bedelo dastuurka dalkaasi, kaasoo aftida kadib lagu wado in kenya ay yeelato ra-iisul wasaare. arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii in ka badan 30 ismaamullada dalkaasi ay ansixiyeen qorshahan oo loo yaqaano b b i. dhanka madaxda gobolka soomaalida ee waqooyi bari ayaa waxaa soo baxaya inay ku kala aragti duwan yihiin oo aanay isku raacsanayn. warbixintan waxaa nairobi nooga soo diray wariyahayaga khadar maxamuud xareer. aftidan ayaa ah mid ay dowladda kenya ay ku doonayso inay bisha juun ee sanadkan ay cod ugu qaado qorshaha cusub ee b b i, kaasoo hadda ay ansixiyeen in ka badan 30 ismaamullada kala duwan ee dalka kenya. sharcigan oo ah mid wax looga bedelayo dastuurka dalka ayaa waxyaabaha lagu soo kordhin doono waxaa ka mid a jagada ra-iisul wasaarenimo ilaa 27 xildhibaan oo lagu soo kordhin doono tiradii hore ee baarlamaanka kenya, iyo shuruuc cusub oo xadidi doonta dadka isku soo sharaxi kara baarlamaanka kenya. inkastoo ansixinta qorshaha b b i ee ismaamullada kenya uu hadda heer gebageba ah marayo, haddana waxaa ansixinta ismaamullada kadib xigi doona in loo soo gudbiyo qorshaha b b i labada aqal ee baarlamaanka ee kenya ee sanadka iyo golaha sharci dejinta. maamullada ogolaaday qorshaha b b i ee meel mariyey waxaa ka mid ah ismaamullada soomaalida ah ee gobolka waqooyi bari kenya. gobolka soomaalida ayaa hal xildhibaan ku yeelan doona 27 xildhibaan ee lagu soo kordhin doono baarlamaanka dalka, arrintaasoona keentay in siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka waqooyi bari kenya ay aad uga walaacaan qorshahan. jenaraal bashiir yuusuf xaaji oo ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka waqooyi bari kenya ayaa qaba in qorshaha b b i uusan wax faa'iido ah u lahayn soomaalida kenya. sidaan u arko aniga b b i-da waqooyi bari waxa ugu jira waa iska yar yahay. hadda waxaa la sheegay hal kursi oo dowlad goboleed dhamaleera loogu daray, ilaa gaarisa iyo wajeer waxba kama faa'idin. waxaa la filayay in county la siiyo ijaara ama ugu yaraan la siiyo constituency, tiina ma dhicin. ilaa rajo baan leenahay haddii ay b b i-da hirgasho waa laga yaabaa in labadaa midkooda la helo. haddii kale meel cidlaan waa lagu cidloobi taa waxba lagama helayo. dhanka raasimaalkani maaliyadda kasoo baxaysay baytulmaalka dowladda treasury oo gobol walba la siinayay 115%, hadda waxaa la rajaynaa 30-35% inay county walba in la siiyo dowlad goboleedyada. haddii ay saa dhacda aanad lahayn meel kursi xildhibaan uu kasoo galo, waxaa ka faa'iidi goboladii loogu daray kursiyada xildhibaanada, maxaa yeelay taana waxay la imaanaysaa kuraas kale oo xildhibaan goboleed ah. siyaasiyiinta soomaalida ee kasoo jeeda kenya oo kala taabacsan labada garab ee xilligan siyaasadda kenya isku haya ayaa aad ugu kala aragti duwan qorshaha b b i iyo aftida lagu wado in bisha juun ee sanadkan loo qaado.
محمد جوليد سينبا قدومي كحيينكي هوري اي اسمامولكا اي سييلو كان ميدا سياسين تا سومالي دا اي كينيا ايا قباه ان ديباتادا دانكساني قيبسيقا اي هايساتا سومالي دا كينيا اي تحاي ميد سو بلاباتي كون سغال بقول لحدن اي سدح دي مركا لا فيديو مركا ديرا اكاونتي دا سومالي دا او قبل كووقوي باري مدخل وحاد بوداوري الي عربتان كوكال قيسيجهن لاسكو مرا عصانو وايو توقار كودا بهليهن هندسوذن بي بي آي وحد دانو هاد عنا غيبه وجر الملي كاونتيذا قاركوذا وحاد دعي كستاء وحاي اوغادتا إن لعاها لغدبه ما دامو نظام قدر سودي جي قيبه كاميدا وحي تصايان لعاها دوستك اللو كردنا يو إنا عمادا سيدا دوستك صوبالي بارتي قار حوقو دا إيسان فائدة كهيلي دولين يو حيالك لو عباد ربنا بارتي بضح دا يشعب كيريان marka arintan runtii la isku waafaqsan laakiin waxaad wadaa in hadda ay kulli bal isku wada raaci doono in la bariyo waayo waxa mubdaaciyadana jira in la yiri wadanka aanu ka harin madaxda qaarkood waxay yiraahdeen waagii 1963 odayaashii marka amniga hoggaaminayay qalab bay sameeyeen markii barnaamijka iska dhigeen dawladda iyagu marka cabad ka soo jeedi waxyaalaha Israa'iil ka ahayn markii amal siisa doogu dhicin waxay yiraahdeen aan arintan taageerno laakiin runtii anay khaas ahaan markaan u fiiriyo in dhisida BBI runtii waxa weyn oo macno leh dadana noogu jira ma jiraan diyaar garowga siyaasadeed ee doorashada Kenya ee 2022 ayaa xilligan aad looga dareemayaa guud ahaan dalka Kenya ayadoo labada dhinac ee siyaasadda xilligan isku hayana ay kala hoggaaminayaan madaxweyne Uhuru Kenyatta hoggaamiyihii hore ee mucaaradka Raila Odinga oo isku dhinac ah iyo madaxweyne ku xigeenka Kenya William Ruto Khadar Maxamuud Xareed VOA Nairobi